Kara madiyo, sharaftiyo kalsoonida Allahayo, Soomaalida ku soo celi, ada karine Allahayo, Allahayo ku soo celi. Ilaaha walaan kaal marhamin ka idla kamerane, ada kaamil loora irsaqa koomka oo idile, waan kugu kalsoonahay adoon kibirsan yeelkiye, naga kaab ilaaha dhiba kaadkan noo galay, la kooxsaday Soomaalida kurbada kaabiga u taale, kuftay waan kici weysan tahay adawna kalmeeye dibaatay iska la kuududaan oo ka sha jabane waara kan karo shacabkii ay kadab jaraayaan ka kor qaad ilaahow wada kali awood lahe muslimkan u kalmeeya dun la isku soo kuri karamadiyo sharaftiyo kalsoonida allahayo somalida ku soo eli adakarile allahayo allahayo ku soo eli karimo wada kaamiloho koonka nagu umay kulugeeda dunyadaada kaabada u haya kibir jabiyadiga oon cada u kalmeynin siradan laga ka inoo kaashifa tahay muslimki kurbadana adaw ku ku wacayahe kaalmaanka baryayna balayno kaltamiyane karamadiyo sharaftiya kalsoonida allahayo somalida ku soo celi ada karime allahayo allahayo ku soo celi kadeerkii fidnadu unka waa kala kaxeeyaan kabiir iyo saqiir umadii waa wada kurgooyeene ka kor qaad Allah iyo shacabigu waa karaahsaday ka kor qaad Ilaahow shacabigu waa karaahsaday karamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi ada kariime Allahayo Allahayo ku soo celi adawga nakadeedi kelmad la iska yiraayo hada la isla ka weexo kulli kaama cilshaane sukaashada baanto kulli la dagaala karamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi ada kariine Allahayo Allahayo ku soo celi war dad kalsooni qabo kartidoodana maalayko wax yar way iska cilshaane karamada Allahayo Soomaalida ku soo celi Allahayo Allahayo ku soo celi ummadii damir li dugaag aan waxan bayn iyo duleestaha ma yeesho dadku way iska dhacshaayeen maxanta uga daahnay arriyada ay wareerina doqoniyaan laga gaderinay u dagaaladahay war abdullah waraaba daalay deertiisa loo tagaa ka dambeysay waran gabay wadaag sameeye ilaan geeda kama waaban kara neef la gowracay anaga galafkaygan rabaa cidan galaftaaye geeridaba duleysiga gunnimo wad ku gadataa war waxa kale la yiri dib u gurasho moogiya hadii gala laga waayay gurugaaga inay kuugu iman xad u garaweys gowraca walaalkay gaarahayo gibilkay xanuune gaarahayo aanu ku garawne gaarahayo gayiga ilaali gaarahayo wargayi waa la iskala tagay dadka lagu maadayo ilaali dhe aanu ku garawne gaarahayo gayiga ilaali gaarahayo amin wargobnimo aan dad badan u goyn lagu manaalodo wargumaysigi miyaan waa hore laga xoroobin war midka hadda jira midka xundurida ma soo marin gayi iyo gayaan iyo gobnimo ma yeeshaan gardarada dad qaate iska dhiciya gaadaha shacabkeena gowraca warana waxaan dhila geeridu xaq waa ruux walbana maalin baa u gooyay godku lama huraan waayo oo waa la galayay gaadmada intii lagu dilo guula naga qaatay gurigooda insha Allah nabiga gaarkiis waraab waan mustafa shaacil muuxu yiri gobnimadu waa geed ku baxa dhiga geesiga waa geed aan gaal iyo islaan gacala ku siin gundigiisu waa ka ninkii xilun gunuunsow gobnimadu waa geed ku baxa dhiga geesiga ye yadeegi jari hadii nacab guriyaha ku galo gubaya reerkaaga gar waxaad u leedahay inaad geylan dirirtaaye guntada ay dhammaantiin shuftadu gabar ma dhaafaane ruuxa kale la yiri gama ma leh dadkaago lagu baahaye geesiyaashi dalkoo gurmada bulshada urmadihay waxaa la yiri gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro mama bay gunte tahay gosha waraf ma lagu dayay war ala kulli hal soomaalay gidigi gurmado kakaay koob kasto aad joogtaan gurmado kakaay
warbaahshaanu hadal iyo cambaaran way dhaaftay ya qorigiisa qaato furinta jooga kaliya hal la dhaho adigu waa yaay kala maanay hal galo waadin kale ma inta dhimata kaliya ina tirsan baad raftaan warnimo iyo dhurwaacay waxba kama tarto hadaan u lala gaarine taasi iyo cambaarayn maxay tari kolka warwaraabo ma taqaanide yur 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 hata waa alisa yuu uni waraabo yur yur ka ilaali weeraha war abdullah wixii diig lahow ka caabwaan dhirana yiri laayay hor yaliin waxa uu sheegay oo dhabahe iska liciyo soomaali lidilku waa key wartaa waxa la yiri ummadde damir leed dulmiga uma dulqaataane dadku heeska leeyaan dulliga dilay arurtooda qofadoo islaam yahay ilaahi isna ka cabsado ma jalo walaalkiis ubadkana ma gowraco umul aqalka kuma guur warna xariis la wama naxee maxay gannimanka laga sugayay oo dambe war waxa la yiri shaqi iyo ibliiska yaqaan sharciye laytaane shiinuhuna ma yeeleen waxay shala sameeyeen warxiiq gariyara wuxuu yiri dadka caamada waxaan leeyahay cid kastoo islaam u sheegatay inay diin ku dhaqayaan afar calaamaha ka eegaan hadday ka waayaanna diin uma wadaane ha iska celiyaan waxayna kala yihiin afartaa qodob kow islaax bayna naas laba cadaalad saddex naxariis afar in laga nabadgalo oo aysan naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada midna ku xadgudbayna uga baqanayn war culimmadu waxay leeyihiin diintu qofka waxay u ilaalisaa naftiisa maalkiisa sharaftiisa nasabkiisa iyo diintiisa aryaanaha sameeyay cabdullana waxa uu yiri raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima war cabdulla cuneel raarkiisu jaban yahay nin ciyaar ku tuntay inuu ku dhacayo waa la hubaa miyaad leedahay waxaa kaloon maqli jiray dhaandaansigooda waa dhayoo dawgay ugu dambay rabtaa war miyaysan maqal murtidii oranaysay ninkii kayrkii loo xiiray oo soo qoysay adiguna war dowladdii cusbeed oo ballan qaaday shaqada inay ka bilaabayso la dagaalanka al-shabaab aawo maxay sugaysaa haddiiba dadkii kacay waa fursada may hor kacaan aga wargooyin ma dadkii oo kacay dowladdii hurdaa warni odayo gobolka yimid waxa uu arkay wada jaamacadeed inta ku yimid xabada ku furaayo rasaas kor u ridaaya markaas uu yiri tal beelay rasaastan macandarada loo ridaayo yaa macawisay sabab la dagaalamaysiiya warnami ogaray soo ba markidi dadweynaha walaabi muqdisho roogi dhonkeen madaxdana maalintaas waliba ballan qaadeena berbeyno horka hadoonano safka hor jeeyeen laakiin maal asf dib mahanganagana marka ballan qaadkunkaas hada u leeyma aha mar hadaad murugoto musalnaagu garweeye yaa muwaadinku aaway way ka